jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa waxay eedeen u jeediyeen wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland iyagoo ku eedeeyay inuu ku tuntay xuquuqda mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Puntland. Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintaasi inoo dhammaystiraya. Mid ka mid ah qurba joogta beesha Warsangali Daarood oo ku sugan dalka Maraykanka kana tirsan jaaliyadda Maraykanka ee gobolka Sanaad ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo baxay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab, kaasi oo ku aadanaa weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Afurur, halkaasoo ay ku dhinteen ciidan aad u fara badnaa oo ka tirsanaa Puntland. Waxaana uu ku eedeeyay muwaadinkan ka soo jeeda gobolka Sanaad in wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland uu ku xadgudbay beel xuquuqdoodii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahdaa Cabdikariin Ducaale Jibriil. Marka hore aad waxaan ugu mahadnaqayaa TV-ga African Cable ee u helan ummadda Soomaaliyeed inuu u kala gudbiyo wax kasta oo dhaca. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Tan kale aad waxaan ugu tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay magaalada Afurur ee Galgal ee gobolka Bari ka tirsan iyo weliba ehliyadii ay ka dhinteen. Waxaan u leenahay Ilaahay naxariisjanaha ka waraabiyo samiriyo iimaannahay ka siiyo dhammaanteenba. Aad waxaan uga xumahay wasiirka amniga ee Puntland oo ka hadlay oo halkaa ku sheegay inay yihiin ciidamo cidda maxamesha lagu laayay beel. Waxaan la yaabay beesha meesha degani miyaanay ka tirsanayn Puntland ciidanku sakii difaaci lahaa beesha lafteeda miyaanu ahayn. Inkastoo weliba hore uu Qarjabu yidhi waxa meesha ku jira waa dad wasakha baa ka soo baxa, ma aha waa ummad ka mida ummadda Puntland oo degan. Buurtan Galgala waa meel nimco ah, waa meel barwaaq ah, dadkeeda la barakiciyey, dadkeeda meesha ka baxay qasoodayaal ayaa lagu soo ururiyey. Maamulka Puntland waxaan leeyahay haddii ayan gobolka ka mas-uul ahayn inay faraha ka qaadaan oo sheegaan inay ka mas-uul ahayn, haddii kale waa inay hadallada Qarjab ka soo baxay ee dhibaateynaya dadka dadkoodii dhinteen, waan ognahay inay lixdan yihiin weliba isku beel ah. Habayu dafinkaas waa cadaan, TV-ga og, annaga og oo beesha kadhis ka soo jeedna, dadkii laga dhintay baa og, TV-du dhan baa og, wax la qarin karo maa. Wayna dhinteen, qasoodayaal baana laayay. Waxaase aad noo dhibaya hadalka ka soo baxay weliba wasiirka amniga oo dadkayagii oo la laayay leh ma ahayn ciidan, waxay ahaayeen maamul, waxay ka soo jeedeen deegaanka yuu yahay. Aad baanu taaba xunahay dadkii dhinteen, tacsi baanu u diraynaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo ay ka dhinteen dhammaantoodba. Waxaan leenahay samiriyo iman Allah ka siiyo, bay ahayd oo barakaysan, niman Sooman bay ahaayeen oo lagu soo duulay oo gacan ka qadarin dhishay. Intaas kadib aad waxaan ugu mahadnaqayaa TV-gan oo soo gudbiya xaqiiqda, inta badanna xaqiiqda gudbiya. Cabdishakuur Shaasha, Africa Cable TV, Jowhar.